waxaan nahay degmada bohol 5 tuulada degan baan nahay subaxa saaka inta saddex bilood laga joogo waan biyala'aan nahay biyala'aan baan nahay ilmahaba biyala'aan nooga baqtin rabaan umalihiba biyala'aan nooga baqtin rabaan dhibaato on oo aad u badan baan haysata waxaan codsanaynaa dawladda indha naxariis la inagula soo fiiriyo hay'adaha indha naxariis la inagula soo fiiriyo biyo nalala soo gaara waa anoo jooga bohol 5 waxaan ka hadlayaa bohol 5 waxaan ka cabanayaa oon jiro iyo dhibaatooyin na soo foolsaareen matoorka ayaa naga hadlaysan muddo saddex bilood ah muxuuna ka halaabay banka meelo badan ayaan codsi u dirsanne wax jawaabna weli maanan helin waxaan codsanaynaa dad dhibaataysan oon ooman baanahay nolosha koowaad waa biyo hawaaga hadduu kuu baryo waxaad ku kicileed ood ku dhaqaaq leed waa biyo saaka salaadda ilmeenna saan oga soo dhaqaaqnay waxbarasho inay aadeen in kale war uma hayno aan codsanaynaa dowladda aan ka codsanaynaa hadday county tahay iyo hadday dowladda kore tahaba in nala soo gaaro dad ooman baanahay oo dhibaataysan magacayga waxaa la yidhaahdaa haaruun maxamed deeqow waxaan ka tirsanahay cagardheer ee duqeyda refafi intii bil ku dhawaadba bil inaanan oomannahay oo matoorkii uu naga hallowsan yahay haddii uu matoorkii naga hallaabe qaayli meel walba waa gaarsiinay kontig waa gaarsiinay meel kasta hay-adaha un iyo meel walba waa gaarsiinay arrinta iid ahayd dhibaatadeeda waa ka bixi la'nahay dadkii iyo duunyadiiba haddii wax qaxootigan biyo u doonanaa oo bilcaanta iyo qaxootiga caag u qaataa qaxootigaa biyo loo doonaa qaxootigiina asaaba oomanu oon ka bixaynin markii dowladda la dhisaayo dadka kenya baan ka mid nahay markay dhibaato na qabatanoo haddii waxaan nahay ma ka sayno wax badan baan cabanne gaarsiinay dowladda ama kontig ha noqoto meel walba aan gaarsiinay wax jawaab iyo wax taloon haynona ma jiro aan baaq ooga diraynaa dowladda sare kontiga hay-adaha ayaan baaq ooga diraynaa maadaama aan nahay xagardheere location in dhibaato oona ayna haysato matoorkeenna inuu bamka ka gubtay muddo saddex biloodna uu hallaawsan yahay meel kastana inaan gaarsiinay oon kontiga inaan gaarsiinay qolada wota aan gaarsiinay ninka kontiga u saxil saaran wota aan kontiga in chief of saga inaan gaarsiinno na yidhaahda gaariga iibsa gaariga waa nila soo dirayaa lacagtiisa ama labaxa iyo shaqaalana ma hayo shaqaala meelaha ka raadsada u badan biyo la'aan iyo hilmaam fara badan oon ka tabanahayno dowladda countiga dhibaatooyinkaas waxaa ka kow ah oon ka soo bilaabay horta tan hadda aan taagano kama bilaabay ani waxaan ka soo bilaabay kaambocoos meesha la dhaho kaambocoos way dayacanta anagana noo dayacanta anagaana iska leh dowladda countigana way ogta in lagu soo wareejiyay bohol 5 meesha la dhaho gacantaanada waxay ku jirtaan u malayni sanad iyo wax la socdo annaga dowlad ma nihin oo mishaar bixinay dad shaqaalaha joogaa shaqaalahaasaan mishaar siina annagan bohol 5 degan ee dhibaataysana arkaysiin dowladda waxaan rabnaa ninkaa la hadlahayna weliba aan rabo inaan qaas u cabiro waxaa way ninka masaajid haddaa dabaxdo inaad aado imaamkaa kuga hormaraa kuu tujiya ninkaan la hadlahayno hortaag waa cali bunow qorane waxaan leenaha maalinta meesha aad imaanaysay waxaad doonanaysay dan adig ku hayso dantii bohol 5 way kuu fulisay maantana waxay diyaar u ahayd weliba inay kuu fuliso laakiin duruufaha jiraan oo adina aad wax kaga qabanay la'da darteed yaan u malayna inaad dhibacyo badan kaaga dhici doonaan wax ku wayni doonto shantii sano oo soo dhammaatay gabana cali bunow shalayna waan ku doorannay maantana weli cid reer guuleed oo meeshan deggan 90% meeshan deggan deegaan u ah waxay diyaar u ahayd inaad adig ku saboodgarayso laakiin waxaa isweydiin leh shaqaalihii aad qurayso dhowrka ku nahaa hal qof baan ku leen laba qof brojectyada iyo qandaraasihii la bixinayena mashruucan maxay ahayd oo world bank tru world bank oo countiga soo maray yaan ceel la dura ku leenahay ceel la dura solar la saaray bump house loo dhise oo laakiinse incomplete sababta incomplete uu ku yahayna waxaan filayaa un anay personally in maadaama qandaraasleydii ay lacagihii sidii loogu talagalay u waynayeen oosan sidii aysan u helaynin in uu sugayo ninka contractaha ah in lacagta uu helo.